kala fadhigii 47aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kuna weheliyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici oo ku qabsomay habka maqalka iyo muuqaalka ee loo yaqaan video conference ayaa maanta lagu lafaguray arrimaha amniga dalka xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale u diyaar garowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ugu horeyntiina golaha waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo warbixinaha la xiriira amniga dalka iyo sidoo kale dadaalka loogu jiro in nabad lagu dhameeyo dirirta beelaha walaalaha ee gobolka Sool gaar ahaan ciilbiyoodka dhabar dalool ee deegaanka Xudun sidoo kale waxa uu golaha warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo golaha xukunka siiyay xaaladda uu maray xanuunka COVID-19 waxana uu golaha soo saaray shirka kadib qodobadan koow golaha isagoo ka duuraya nabad waarta oo laga gaaro dirirta dhexmartay beelaha walaalaha ee ciilbiyoodka dhabar dalool waxa uu go'aamiyay in xukuumadu sii xoojiso si buuxdana uga hawlgasho nabadaynta deegaanada gobolka Sool gaar ahaan goobaha curaadu ku dhexmartay labadaasi beelood xukuumadu ay ka go'an tahay inay si buuxda gacanta ugu qabato sugidda amniga doorashada qabsoomi doonta 23 May 2020 isla markaasina xukuumadu diyaar ugu tahay cid kasta oo cadaw ku ah jamhuuriyadda Soomaaliland kuna hawlan carqaladaynta qabsoomida doorashooyinka isla markaasina golaha waxa uu shacabiga Soomaaliland ugu baaqay inay feejignaan dheer iyo u yeeshaan cid kasta oo ku hawlan waxyeelaynta waddankooda golaha waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo golaha xukunka siiyay halka uu maray xanuunka COVID-19 isagoona xusay in fidista xanuunka COVID-19 aanu kor u kicin hoosna u dhicin balse uu halkiisii taagan yahay dhimashadiisuna badan tahay waqtigan ugu dambeyntiina golaha wasiirada waxa ay mowjadaha ka socda geeska Afrika ka yeesheen dood iyo sidoo kale falanqayn dheer waxana ay u xilsaareen guddida siyaasadda ee golaha wasiiradu in ay soo daraaseeyaan tala urursana ku soo celiyaan fadhiga dambe ee golaha wasiiradu isugu imanayaan xariirka Star Television ka Star Hargeysa.